بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن وناكسن دا وليال هالكني وبرامشكي عطكا ودنيقا ومانت مرتين نوية هاي هالقام موليد سلطان محمد قيلة وكم ذا كادر كتمد ودنيقا حرينتو وقاذينيا هالقام موليد وحكم ذاها وفودي وبحضي قبل الله دالكا مغير موليد محمد قيلة كسر دو برامشكا عطكا ودنيقا وعدوا هاي قاد بعض مهاتسنتين موليد أنا وكاقا مهد علنا إن boqoshada aan u soo boqotay xafiiska warfaafinta ee Jowxo su'aasha kowaad ee aan ku weydiinay waxay tahay waxaad ka mid ahayd in wufudi dhawaan u baxday gobolada dalka khaasatan adoo waxaad u baxday gobolka qorraxay bal waxaad si guud nooga warantaa socdaalkiini iyo halka aad tagteen iyo wixii idin qabsoomay aad baad u mahadsantihiin aadna waan kaga mahadcelinayaa barnaamijkan aad ugu martiqaadeen marka koobaad waxaan halkan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan salaamo shacabiga reer Ogaadeeniya ku nool 12 gobolba iyo maxay ahayd jaaliyadaha reer Ogaadeeniya ee dunida dacaladeeda ee dibadda ku kala nool dhamaantood waxaan leeyahay Rabadlaan Kariim intaas kadib socdaal baan halkan kaga baxnay sidaas sheegtay socdaalka halkan waxaanu socdaalkanaga bilownay bishan abril bishii abril hadda inaga dhamaatay 12-keedii baanu halkan ka baxnay magaalada Jigjigeen hadda joogno waxaanu sii marnay meelii ugu horeysay aanu sii marnay waxaa ka mid ahaa magaalada Qabri Bayax iyo Araarso iyo tuulooyin yaryar oo maxay ahayd magaalada wadada dhinacyadeeda ku yaala runtii waxaa jiray waftiyo naga horeeyay oo wadada sii maray baa jiray oo ay ka mid ahaayeen waftidii gobolka Jarar ku socotay u socotay marka meeshaas kolkay waftidii naga horeysay mareen oo gawaarida calamadii ay sudhan yihiin dadkii way ku soo yaaceen way isu soo baxeen marka way wareysteen way wada hadleen calamay ka qaateen dadku waxay ka codsadeen inay u yimaadaan iyagoo sida u wada hadlay oo magaaladii ay markaa ka baxeen dadkiina magaaladii sidii u buuxabaan anagu yaanu magaaladii ku aadnay magaaladii Qabri Bayax markaan ku aadnay xilliga galay qoladii naga horeysay weyna soo waceen wicitaankeena soo wacayeen iyo magaaladoonu galla ayaa kulantay waxaan u qaadanay magaalada inuu dhib ka dhacay dadka magaalada 10 iyo wadada sida dadku u farabadan yihiin iyo waxa jira waanu garan weyn waxa dadkan oo dhan isu soo saaray ee sidan u farabadan waa Qabri Bayax magaalada markaas magaalada Qabri Bayax anagana sidoo kale wayna qabsadeen inaan waxay khasab noqotay istaagno waanu istaagnay gawaaridii baanu ka degnay ilaa 4 gaari baanu ahayn anagu markaa calamay naga codsadeen aad bay maxay ahayd waxyaabo badanna way naga wareysteen aadna way noo soo dhaweeyeen moral fiican iyo qalbi fiican bay noo muujiyeen waxayna tusiyeen inay magaalada runtii dadka ku nool uu dad oo nala taageero u ah oo taageersan u yahay qaybo badan oo kala duwan baanu siyaabo khaasa yaan ula kala kulkulanay oo noogu kala yeedhiyadhay qaar isqarinayay oo shaqaale abaa jiray sidaad ogtahay xukuumaddan meesha joogtahay waa xukuumad siyaabo badan dadka u cabur gelisa weeyaan marka shaqadaanu ka eriyeyna oo dhaqaalahaanu ka maxay mushaarkaanu ka goosanaynaaba ka mid a waxay dadka ugu caga jugleeyaan dad noocaas oo kale abaa jiray oo si gaar iyagana aanu isu aragnay marka ilaa laga bilaabo halkaas ilaa iyo meesha la yidhaahdo cobole dadku banaanka unbay tumnaayeen meel kasta oonu marnaba meeshaanu laba ruux ku marno iyo meeshii aanu 100 ruux ku marno iyo meeshaanu 1000 ruux ku marnaaba dad noo sacabatumaya oo ururkii taageersan oo annaga nagu dhaliilaya inaanan aad maaragtay dhaqdhaqaaq annaga iyo waxaasoo kale yaanu arkaynay waanu kasii soconnay waxaanu galay magaalada la yidhaahdo Dhagaxbuur Dhagaxbuur muddo yar baanu joognay maadaama aanu socdaalka iyagu xaggaas maaragtay u ahaa waanu ka shaahaynay dadka iyagii waanu isaragnay qaybo ka mid a waana sheekaysanay Dhagaxbuur waa magaalo weyn oo qadiimi ah oo magaalo halgan ah weeyaan oo dadka joogaayo uu dad halgamaa u badan yahay dad halgan u yahay waxyaabahan tashuushka iska jira laakiin waa wax farasbagto ama saddex afar ruux
oo iyagu afka isku weynayay oo waxba aan haysan waxa soo laakiin magaalada waa magaalo halgan weeyaan asalkan ha marka dad badan baan isku aragnay dad badan baan ku sheekaysanay waan ka sii gudubnay waxaanu sii marnay magaalada la yiraahdo Birqod oo iyadu asalu halgan ah habeenka hadaad marto iyo hadaad maalinkii marto labadaba dadku way ku ogyihiin xilliga ma kala laha xilligaad maraysaba dadkii way tuban yihiin oo way ogyihiin waxaad moodaysaa inay iyagii calanka kooraan isugu xidhanyahay waana loo sacabatumay anaguna waanu ku yar degnay waxoogaa yar waanu ka sii soconnay sidaasaanu socdaalkanagii qoraxay ku galnay mudane mawliid marka aad qabri dahar tagteen dabcan qabri dahar aad ka dhala dhacdeen markaad qabri dahar tagteen socdaalkiinii qoraxay seedo bilowdeen xageed ka bilowdeen ujeedadiinnu idinku waxaad ahaydeen waftida qoraxay marka socdaalka ma degmada qabri dahar aad ka bilowdeen mise degmooyinka gobolka yaad ku bilowdeen socdaalkayga waxaanu ku bilownay degmada qabridahraan socdaalkanaga ka bilownay horta iyo deegaanada hoostuulooyinkaiyo tuulooyinka hoos yimaada horta waxay ahayd waqti kulayl ah oo abaar oo aada iyo aada u kulul aada iyo aada u inkaaran bay ahayd markii aanu qabridahra tagnay waanu tashanay xilliga lagu jiro iyo dadku waqtiga ay maaragtay ku jiraan iyo wixii aan waxaanu anagu ka rabnay iyo waxaasoo dhan baanu isweydiinay iyo inay xilligan munaasib ku tahay waxaa noo soo baxday hawsha aan ummadda u ahayno xilli kasta in la geli karo hadday abaar tahay iyo hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay iyo hadday doogaa tahay in hawsha aanu haynaay wax hor istaagi hayaay aysan jirin maadaama abaarahan iyo dhibabkan jiraba wixii lagaga bixi lahaa ay tahay waxaan raadinayno markaanu go-aankaas gaadhnay degmada qabridaaraanu ka bilownay iyo nawaaxigeeda socdaalkayga ugu horreeya waxaan u baxnay magaalada la yidhaahdo Dalaad tuulada Dalaad baan u baxnay iyagoo xilli aada u kulula joogo dadku maaragtay qoraxdu gubayso oon jiro runtii wax service ahoo dawli aan usa meesha ka jirin haba yaraatee oo wax dowlad ahoo meeshaas yacnii dhibaatada ka jirta inay wax caawimaad ka geysanaysaayo aysan jirin ayaanu ku aadnay marka kolkaanu meeshii tagnay dadku waxay nagaga hor yimaadeen bannaanka meel bannaanka ahoo magaalada ka soo baxsan kaxda Dalaad bay nagaga hor yimaadeen ilaa iyo halkaa ilaa iyo magaalada bartankeeda intaasaanu soconnay wax dadku soo socda oo dadkiina soo dhaweeyey soo daba socda iyo wax uun magaalada gudaheeda noo sii taagan bay ahaayeen annaguna waanu aada baan ugu farxnay sidaa wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen kulan weyn baanu halkaas yaanu ku galnay oonu ma garanaysaa bulshada kula galnay runtii reer Dalaad waxay noo caddeeyeen waxaan oona la fahayn oo ay waxu hayaan ama maaragtay cod kuleh inuusan jirin ciduu doonaba ha noqotee waxaanu aada dadka ugu guubaabinay in ay Ilaahay baryaan oo dadku booyada biyaha iyo waxaa iyo haa booyada iyo biyo dhaamin iyo waxaas dadku aada uga hadlayeen marka waxaanu anaguna aada ugu guubaabinay oon ugu darnay inay Ilaahay baryaan inkastoo hadda dadku ay Ilaahay baryayeen oo ay kolkii horeba Ilaahay garanayeen oo anagu dad yacnii juhalo ahoon Ilaahay baryayeen aanan meesha ugu tegin haddana muhiimadda koowaad iyo talabaad iyo ta saddexaadba dadka waxa oonka ka bixin kara iyo abaarta iyo gumaysigaba inuu Ilaahay yahay yaanu anaguna aada ugu sheegaynay tabartayadu markaa waxay iska ahayd inaanu alla barino oo maxay ahayd tabarta ugu weyn ah marka halkaas waanu ka soo laabanay aadna waanu isu afgaranay magaalada qabridahar baanu dib ugu soo laabanay maalinkii dambena waxaanu ka sii aadnay maxay ahayd degmada Guglo meeshii degmada ahaan jirtay hadda ma garanaysaa ay xukuumaddani ay degmada ka baabisay laakiin aan weli rajaynayno inay degmo ay sii ahaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu halkaas kulamada nadi koowaad iyo labaadba ka bilownay meesha la yidhaahdo
kudumbur iyo eriyadeeda tuulo yar oo ka sokeysa oo magac kale laho yar iyo kudumbur baan magaranaysaa ayaan ka bilownay runtii meeriyaha ama wad soo gelisana ama dawaab aragteen shir aad iyo aad iyo aad u weyn iyo soo dhaweyn aad iyo aad u ballaaran ayay kudumbur noo sameysay waanu wada hadalnay waan is wareysanay waxaa xusid mudan dadkii aanu meesha ugu tagnay inay ahaayeen dad annaga naga wacyi horeeya aad nooga wacyi horeeya oo markasta markaan hawsha qaranka aad wado hadalladeenna waxaa ka mid noqonayaa annagu saasoo kale aad dihi annagu waxaanu qabanaynaa annagu marka annagudaasuba dadku ka xanaaqiba waxay ku leeyihiin innaga dhaha waxaanaad wadaan idinku ma lihidin ha yacni marka wax dadkii ka dhexeeya oo ciddii kalena ay marti meesha ku tahay waxaana wax la wada leeyahay uu yahay saasoo kaleanaga laftarkanaga baanu la wacyigelinayeyba marba marka ka dambaysa waxaanu aad baanu halkaas yaanu maxay ahayday ugu hakanay kulamadunaduna way goosgoos bay ahaayeen qaar baa ya goosgoosa kulan weyn baanu qabanay markii dambena bulshada odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaanu la kulanay si aad iyo aad u wanaagsan baana maaratay soo afgaranay runtii waxda aanu hadda anagu ka bedelay ma jirta laakiin iyagaaba wax naga bedelayba iyagaaba aad iyo aad nooga sii horeeyey kadibna magaalada la yidhahda baraaj saale qabaleegaasaanu haddana yaanu sii aadnay waxaanu ugu tagnay dad iyaguna sidoo kale diyaar noogu sii ah si aad iyo aad u wanaagsan ba iyaguna noo soo dhaweeyeen si aad iyo aad iyo maxay ahayd boqolkiiba boqol u wanaagsanna waanu u wada hadalnay waanu is afgaranay tuulada baraaj saale waxaan ku aragnay hal ruux oo bb taageersa hal shaqsi hal qof bas hal ruux aan ku aragnay halkaa ruux runtii dee ma aanaan waxba kusii tiigsanin ama kusii taagsanin waxaanu u sheegnay inuu qof magaranaysa wadanayahay mowqifkiisana uu madax banaan yahay cidduu rabo ku taageeri karo waxaa laygu yidhi dhallinyaro meesha ka shaqeysa mid ka mida buu ah intoodii kale annagaba nala shaqeynayeenba hal shaqsi a buu ahaa marka waxay ahayd maalinkii rabadlaanka ka horreysay bay ahayd berri oo kale soon bay ahayd markaas maalinkaas halkaas aanu ku shaahaynay oo nalagu soo dhaweeyey oo caano iyo magaranaysaa nalagu siiyey marka roobdoontanadiina sidanadii unbaanu u wadnay oo in ilaahayna waanu baryayna mar kastaba oo inuu hadalkanaga baryada ilaahay baanu ku bilaabaynay inaan in badan ilaahay roob weydiisano oo dadka inuu qaboojiye ayaanu ilaahay ka baryaynay dadka shacbigii reer ogaadeen yaan meelaha ku marnay waxay ahaayeen dad runtii aad iyo aad yacni baahi u qaba in ay helaan isbedel dhaba isbedelkaana baahi way u qabeen aad iyo aad u weyn laakiin midda aan aadka ugu farxay waxay ahayd dadku dad iscaawinaya buu ahaa dad aad isu caawinaya buu ahaa meel kasta oonu tagna waxaa imanayay booyada biyo ah booyadaha biyaha ah waxaa bixinayay dadka ganacsatada ah for example reer gogloodku kuwooda ganacsatada ahe jooga magaalada qabridahar iyo jigjigi iyo kuwooda qurba joogta oo wax isku soo dardaray waxay caawinayeen dadkooda reer gogloodka ah iskutashigiibay sii xoojinayeen dalaad sidoo kale ahayd dadka reer dalaad ee qurbaha ku maqan baa iyagana biyo u dhaaminayay booyadaha waanu isdhex soconnay intaanu joognay meesha la yidhaahdo kudumbuur booyad biyaa baa timid oo shacabbaa soo diray wax cid kale oo wax soo dirta haba suginba dadkuna ma sugayo iyaguna uguma maqna sidaa unbay dadku maaratay iyagu isku tashigaas aad iyo aad iyay ugu wanaagsanaayeen oo isu caawinayeen marka dabcan meesha aad ka sheekeynayso dadku ay iskood ay isu caawinayaan qurba joogtoodii dadka allah wax siiyay caawinayaan waxaa si gaara uga soo jeeda wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka soomaalida haa wasiirkaa ka soo jeeda hadde wasiirkii hadduuse biyo kuu keenaynin waxa weeyaan sarhaya nin dilahaya mixiga weeyaan qofku hadduu si kasta isu xigtaan aanu lagaa caawinaynin waxaad markaa u baahan tahay
أدو كذا وزيرك ما عاصب وين؟ وهاول قارو أوي. مركب برهج سال وانكسي بحناي وحنا أدني مجال ذا اللي هذا دورها نتغني. نعم دورها نتغني. دور سيدي أو كله. أم بنا لو جسوا دوي دتك رنتي على مقيان مال آدي آدو فوق وبنانك آدتك آدي آدو فربضن مورال آدي آدو ونعكسن يعني ماشي أنا كهلاي ودتك أي مورال قليان شروين آدي آدو وين ماشي سوق برتنك ساهد بانو كوكا بناي دتك هل شخصي أو مركز إيري ذا كده أنا ومن غيره أنت مش يكره لكن الله إيمانه إنه الشركة كسوق قبل إنه بتشوف مجال ده حتى مركز شركة مربان يرفير فيرنا يدتكو كل ماشي وذي مادين وأنه وضع هذا اللي هل عطى هي هل موقف أم بان وضعه وحك تفرارق في حياة أفلاق ما يسكر لهين رنت هل كاس وحياة ماشي قدر الندو أي كأدنيد ووقت عشاء مركز كسي يره دوات المغرب كي يعني حوالنا لوجو قلي iyo qadana lagu si diyaariyo oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo qada sharaf aanu meesha ku qadaynay waanu barnaamijkan ay kulkaan u dhameysanay halkaas waxaanu toos ugu soo baxnay magaalada leeyahay qabridaar habeenka qabridaar baan soo saaxnay maalinkii dambe waxaanu u baxnay degmada Marsin ayaanu maalinkii dambe u baxnay dabcan markasta magaalada qabridaar gelitaanka naga iyo saaxadka naga iyo subax markaan baxaynaa intuba abaabul bay ahayd dadka qaar baan is arkaynay wada hadlaynay kala war qaadanaynay wax kasta oo noo soo qabsooma odayaasha iyo aqoonyahanka iyo ururada bulshada kala duwan iyo markasta ba habeenki waan is arkaynay oo siyaabo googoos oo hoose yaan is arkaynay qaarba ma garanaysaa isay noogu yimaadaan ba yimaran kulan guud oo jamacaan kuwada kulanaba degmada Marsin baan halka ka sii aadnay degmada Marsin waxa noogu horeeyay oo ka galay magaalada la yiraahdo Madax Maroodi Madax Maroodi waxaan maleynayaa inaad sawirkeeda waad aragteen sidaas oo kale siyaabihii hore waanu hilmaanayba Madax Maroodi waa meesha kaliya ee aan dadka joogana cadadkiisu aad u fara badan yahay aan ka yaabay sida ay isu wada raacsan yihiin kulligeen aan waxay meelaha kale hayso wada raacsanaadaan laakiin codkarnimada iyo hadalka ay ku dhirinayaan qof kastaba uu leeyahay ma aragtay anagu waxaan ururka ahayn iyo dantanada waan aqaanna dantanada waan garanayna ma rabno umadan garanaysaa iska yimid ma garanaysaa sumadleyda ah shirweyn baan halka ku qabannay hadana waanu ka sii anbaxnay waxaanu tagnay gabagabo طبعا مجال قديم مجال قديم يا ان قبل قبل لبا ريموت بعان كنت هاي مرتقلي ادي اد وين او مركز حتى هذا شن روحو تكتان شن بوغيرا لقا مرتقلي ادي اد وين يو يو كم هدنمو لبا ريموت بقبل قبل ادي اد yaan ugu tahay labadii arimood baan ugu tagnay iyagoo martigeliyo weyn noo sameeyay oo geel noo qalay oo maxay ahayd si diyaar garoobay oo yaanu meesha ugu tagnay een geed weyn oo qurux ah markasta oo jimaad u tagta la waabo si weyn loogu waabay oo aad iyo aad u qurux badan martigeliyadii oo diyaar noo ay dadka banaanka noo toban un baan u tagnay daatana meeshi baan lagu soo dhaweeyay dabcan maalinka waan soo maray si fiican baana loo soo dhaweeyay kulankanagii isla galabkiiba wuu noo qabsoomay waanu qabannay magaalada gudaheedaana ku qabannay magaaladu halkaa way isugu timid si aan waqtiga u baaqansanno gabagaba markaad ka gudubteen markaa xageed gudubteen gabagaba markaan ka gudubnay waxaan u gudubnay waxaan dib waxaan ugu soo noqonay magaalada la yiraahdo maya magaalada la yiraahdo Lander Lander baan dib ugu soo noqonay Lander iyo waxaan ku soo noqonay magaalada la yiraahdo waxa jirta jiic iyo Lander baan dib ugu soo noqonay iyagana sidii oo kale waa runta waa inaan waqtiga been khaamino marka labada meelood baan dib ugu soo noqonay labadaba sidii oo kale aan lagu soo dhaweeyo aad iyo aad u weyn al muhim laba maalmood waxaan ku jirnay jiic area gabagabo yaanu laba maalmood ku jirnay oo meesha la yiraahdo jiicdaas iyo Landheer iyo Toonceeli iyo isku dhoonley iyo Garwaan iyo intaas aanu yaanu mareynay ha dadku meeshii aan tagnaba si aan uga baxno waan garanay meeshii kale ma nisiin loo siinaysi sidaas ay ahaayeen marka meelahan u marnay